galgala neus waxaad ka daalacan kartaa amaba aad ka akhrisan kartaa wararka dalkaaga iyo kuwa caalamka oo dhan galgala neus waxaad ka heri kartaa warar sugan oo xaqiiqadu iyo wii ay horumar dons absato inskawydiiancali maxaa xilliga kan ku soo aadiiyey imay shiraan oo ka tashadaan aayahooda wal markaan ku leeya ayahooda maaha macnaheedu inay ama xaga umufurm agga umufur maaha waxay ahayd wax wada qabsi iyo beesho ase lookalahaan turxaamo yaryar oo kala galeen maadaama ay muddo badan kala maqnaayeen inay beeshu intay isu timaado bal inay wax isweydiiso inay wax luuskarisay inay wax faa'iidday iyo xaaladdu gobolku dibidhac ku yimi in bal hadda mashaaric iyo roject iyo wax la samayn karo iyo sidii w looa si loga dodsan lahaa ayaa beeshu burshirku kusaabsanaiad ai well, shirku hadda dib baa loo dhigay sababta dib loogu dhigayna waxay ahayd

waliba beesha aa sheedii soo shiraysa a ka tirsan tahay dhalinyaro ka tirsan inay yimaadeen maxaa arintaa ka jira yi n waa laga yaabaa one percent on labo waa la socon kartaa beesha laakiin lama odhan karo beeshaa la socotay waa niman iyo laba iyo saddex oo iska waddankadti dhibaatooyin badan ka dhaceen oo dowlad la-aan ka dhacday oo markaa allways dadku haddii ay

marka lama odhan karo yani ciidamaa la socday waa laba iyo saddex wiil oo iska dhalinyaroah oo meesha de nolo la gashay ashir baad diyaaiseen shir weynaad qabateen dadka o dhan baa isugu yeedheen xiliba a cilaamiseen shirku miyaanu lahayn ciidankii ka howlgelaye nabadda ilaalinayy maxay arintaa udiaaci waa waarunta maana diyaargareen ylooma baahnan hiku waa hir nabadeed

isugu imanasaabehu cid tareduma ahayn idna yani kuma duuleyn idadaraadeddima bah daa ayaamaa waaa jiray haddaanu eegnay warbaahinta ama aannu fiirinan garaaddo ka soo jeeda beesha hadda sheegaysid oo shiraysay oo diidanaa waxaa jiray dadyo bannaanka iyaga laftooda ka aylinayay oo shirka diiddanaa oo laftiinaynu ku tilmaamay imaad tihiin rag somalilan oo shirkuba u ahaa somalilan arintaa maaa leedah

waxaana dib logu dhigay waasan ku sheegay bal in dib loo turxaan bixiyo oo dib loogu noqdo oo dadka balsifiican loo gaadsiiyo oo dadka laga saaro tuhunka galay ama haddiiba ina rajo leeyihiin dadku wayo de hadday dadku danahoodaia inay ka tashadaan oo inay wawada qabsadaan bal inan marrabaa dib ugu noqono haddii la diido inta isogol baa shirka qabsanaysa intaasina waxay ka wada hadlayaan mashaariicda iyo horumarka laga qabanayo beelahaasi aan ku sheegay ee su iman doonaan intay doonaan hadn mesh donan ka sojeedeen in loo wada laga midoobo sidii wax loo wada qabsan lahaa xagga caafimaadka iskoolada haddii ilaahay ku royahayy biyaha iyo wixii la mida in degmo degmo loogu midoobo degmaba ama afar bilood ama saddex bilood la qalabeeyo dhaqaale iyo miisaaniyad qurba joogto iyo waxa dhaqaalaha hayste ee gudaha joogaa inay u midoobaan oo degmada ay maalgeliyaan waa intai heshiisa oo isku afgarata shirka kii diida ilaa inta ogaska adhay nin walba waa lala hadlaya dadku waa ehel waa walaalo waa isku degaan dan baa kawada xidhan daadhaaalaha gobolkaa wada bixiyaan ee horumarkaa marka haddii ay isu agartaan oo ilahay dadkan isu soo hadeyo intii isu aarata wadadaasa wada marayaan hirkuna watigaan kuheegay baa loogu talagalay inuudhao addia tii ikaasi waa ka madax banaanyahay somalilan unlan somalia shir siyaasadeed maaha siyaasaduna kama marna had y jeer wa kasta siyaaad ba kujita

wuna sheegayoo wuxuu yihi timekuna waa yaryahay aadda meisha shoogay meeshana waaan ugu tegay mes iyo waaan saaybaa mesha ugu tagay oo aan nidaama siian udhiadurufa badan waa jiraan isagoo ilaalinaya nabadgelyada meelaha qaarkood inaan conflict ka iman amase inaan laysku dhicin wuxuu afodgareeyay inuu meelaha qaarkood wa taas eed looma odhon karo ed bu kuleyahay

iyo waaa kaloo i oum inuu shirkii beeshiisu ay shir lahayd oo ay ka wada hadl danheed iyo nabadgelyd inuu kusoo hubeeyo ciidan wa laga ian ya waasa maaha waana aamisan odagu inuu kaldamay oda weyn laki desa yeelay oo isg okaa aataymana beeshuna kama tashan awaadkusheegama

wuxuu aada iy aada in shirka bubury mudbdaam in burbury ku tlagalay haddamark dib loo dhigana waad maqlaysa w yii nagu kma jir nam waan uleyahay waa i muuqata uaaha hada marka weydiineysay uurcad jilasha hargeysa e kii la oran jiray madheera qolka yaruu ka geli doono somalilan iln waa agressi oo dagaal adag bay wadaao shirkii iyo midnimadii iyo ayahoodam burburisay meesha jeelkayamaqolkayarbaad kaga jirsmas qolka weyn ila dadkaagii oo shiraya iyo midnimadoodii iyo danahoodii ka hadlaya baad ishortaagtniaiyabtahay dadkaaga dalkaaga kaamarkay shiraaan w kula talin lahaa inuu ayahooda iyo

waxay aaminsan tahay soomaalinimo waxay aaminsan tahay wanaag iyo xumaanba inay soomaali la wadaagto horta taas way kaga duwan tahay puntland laas qoray iyo gobolka sanaag ayaa wakti badan ku bixisan adii walaalkay haddee marka hore reer las qoray ama reer sool ama reer sanaag oa dadka ugu fiican soomaalia hadday aqoon noqon lahayd hadday dhaqaalo noqon lahayd hadday diinta noqon lahayd

seurtya wadnka or log aadi lahaa ha ka qayb atan onom rth inay ka qayb ataan r a inay ka qay atan inay amy w la wadagaan hadi ad leedahay hada waa wx n oo waaa ku darilhaa t oo aan ajaynaa d uh, uh, wa lag ogyaha qoon badan